shirkii afgaradiya ay ka talisay beesha biciido yoonis ee galbeedka gobolka Sanaaga ay hore ugu qoondeeyeen inuu ka qabsoomo dooxada dagaal ee galbeedka degmada Ceergabo oo 28kii bishan aynu ku jirnay Agoosto ay ahayd inuu qabsoomo ayaa munaasabada ciidda barakeysan ee ciidalad xada ugeed mar kale dib loogu dhigay 10ka bisha 9aad ee fooda inagu soo haysa inuu ka qabsoomo isla deegaankaasi waayelka salaadinta iyo uqaasha shirkan marti gelinayay oo ku sugnaa madasha shirka loo qoondeeyay dooxada dagaar oo warbaahinta la hadlay ayaa shaac ka qaaday muddo gaaban ee dib loo dhigay shirka iyo duruufaha keenay iyagoo been abuur iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay dacaayado lagu baahiyay baraha warbaahinta bulshada oo ku aadana in shirkaasi uu fashilmay iyagoo dhinaca kalena irgooyinka beelaha ku wargeliyay inay ka soo xaadiraan shirkaasi xilliga kama dambaysta ee loo asteeyay inuu qabsoomo madashan waxa weeye dagaar waa madashii aan gogosha dhignay weeye tani marka ilaahay baanu mahad u naqaynaa mahadda labaadna waxaa iska leh raggii aanu shirka ugu baaqnay biciido yoonis oo waxna soo socdaan waxna xaadir yihiin maanta markay sidaa tahay bisha 19-keeda baanu muddadiina ku jaangoynay iyadoo ciidkii rafo jiro meel fog rag aan ilaa hargeysada raggu ka imanayo ilaa qurbaha hawshaasna waa naga diyaar u sheegay maanta waxaan joognaa goobtii madasha shirka biciide lagu qabanayay oo dagaara waxaa intii muddo yar oo dhexdeena ka baxdayna waxaa ugu wacnaa kaar qaadashadii iiddii arafo oo haddii aleehdo fooda inagu soo so igu hayso kabisha aynu ku jir 9aad ee soo socota 10-keeda ayaa biciido weyne dalka gudihiisa iyo dabadiisa loogaga baaqayaa inay shirka ka soo qayb galaan gogoshan iyo dagaar gudihiisa waa dhammaystiran yahay xagga howlqabadkii aanu gogosha dhignay iyadu waxba kama hadhi waxba saaka kama qabyaha saaka iyadu waxba kama qabyaha waa dhan tahay waxaanu leenahay gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa biciide isagoo dantiisa ambiya dowlad iyo shucub cidna wax yeelayna halkaa waa naga diyaar shirkaasu wuxuu nagaga diyaar yahay bisha 19-keeda wax naga dhimani ma jiraan dib waxaan leenahay shirkii xaggaygan waa ka diyaaro waa hawsha xooggeedii waa la qabtay haddii ay guryo la degay tahay iyo haddii ay tahay agabkii shirka lagu gelayay waa ka diyaaro de waynu aragnaa waxaana ku soo dhaweynaynaa mid dabeedda jira iyo mid dalka joogaba biciidana waa ku soo dhaweynaynaa waxaa kaloo jira marxalado badan buu shirku soo maray haddii uu sidee wax la qabtoona wax badanoo howlaha ka soo baxa shir burburayna ma jiro shirkii sidiisii weeye gogoshiina way taallaa basabuurra way ka dhan tahay waxaan ahay maayar kaylad garood waa layga been sheegay niman baa waxay qoreen warqad waxay idhaahdeen ninkaasu ragga shirka diidan buu ku jiraa shirka ma diidanin shirka ma diwa soo dhaweynna wax imanaya madashana waa joognaa waxaa jira niman hadlay oo yidhi beesha faarax saalax waa ka baxday shirka kumana jirto waxna ka qaadan mayno waxa weeye beeshaanu ka mid nahay odayadoodii iyo salaadintoodii buu way joogaan shirka waxa weeye waa ku jiraa beeshuna way ku jirtaa ilaahay nagama saarin basanbuur biciide ilaahay nagama saarin intaa ay suldaamada iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo ay yidhaaheen buu nagaga dhan yahay waa soo dhaweynaynaa madantuna sidaa la sheegay waa dagaar qaadqaadasho iyo haddeebikee ulxo iyo wax la galay sidaasaa bisha 19-keeda ilaa ragga dibadda ka imanayaa say u soo diyaar garoobaan sidaasaa loogu talagalay waxaa la yidhi urjiif hooyadii ku gowracan cid ka maqnaanaysaa shirkan ma jirto ninkii iska tegayaa isagaa iska tegay waxa aa aragtaan meesha ilaahay jecel yahay raxmaad baan laga waayin waa arkaysaa nimcada inuu ku jiifta qaa iyo maalintii shirku inuu yahay shir xalaala shir aan waxba ku dheehnayn oo xumaali ku jirin ilaahay baa ka markhaatiya sidaa waayeelku sheegay waxba kama dhinna insha allahu muddadaa la sheegay un baynu la sugaynaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo